السلام عليكم دغيستيال وا قيب كلا او كميدا برنامجيدي تحانها اها اي انو مغاترني موقالكا سوماليدا مانتا وها برنامجكا ايدين سو دياريي امين ميديا ليميتد وحانا ايدنا سوتسينيا عبد القادر فرح دليار او جوغا مغالدا مقديشو وين سان اقورها رقمنا اسلامي مو امين ميديا وما بدينا هالشقه بكينا كفاني مو waqtiga sagaalad ee barnaamijyada muuqaalka Soomaalida maanta waxaan martay noogu ah Daahir Abdul Qadir Muuse Daahir Erro oo ah wax garas Soomaaliyeed xilibaan ka soo noqday baarlamaanka Soomaaliya hadii iyantaas aanan kala soocin oo muqaalumada aanu totali ayaga iyo ciidanka is u yeerno oo aanu u qabanno barnaamijyo oo inay Islaam yihiin aan ka wada dhaadicino ila dadba qaar baa laga dhaadicay al-Ustu Islaam maahan ya ina islaam wada yihiin wada tukadaan marada tan ay nacayaan oo tuutaha ay diidayeen inay tahay maro ya aanu ka dhaadicino meeshaan uu maanta joogo meel ka sareysa ayuu joogi lahaa sababna hadii shakhsiyaad gaar ah ay fikirkiisa wateen oo ajnabi ah dalka way ka bixi lahaayeen waa hore maxaa kuugu murugo badnaa kuli aan deganaabaan waxaan ku qoray USC Gulbar si aan ugu baxsado anigoo markaa Malaysia meesha inta ay ugu timid la yiri madaab buufi aha oo qolo ma tahay anigu isaa qabanahay ya ka tahay Yunis inta daawad fakareen noqon lahayd isaa qabintee noqon xirta leeyahay anigoo si socda baa waxa iga dabayimid wiilkii aan abtiga u ahaa oo wata ajirid kuwii baa iga badbaadiyo waxaa kuugu farxad badnaa marka waxaa igu farxad badnaa hoggaanka kan hadda Xasan Sheikh lagu doortay oo kaleeto ajandihiisa iyo go'aankiisuba dad Soomaali ah dhexdiisii ayuu ka yimid dalka gudihiisii ayuu ka dhaxa waxaan ku farxo weeye kaas yar ee hordhac ka dib ayaa inuu ku dhaafay Abdul Qadir Faarax Tulli oo barnaamijka ee Saudiya wa Sharif Cali Sharif oo idin dhageysii wacan wa hagaag mahadsan Sharif wali waxa ku guda jirnaa barnaamijkayga Soomaalida maanta waxaan isurto gashay inaan wareysi la yeesho Daahir Abdul Qadir Muuse Daahir Erro oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya qabiirna ku ah xaaladaha dalka muddadii ugu dambeysana dalka ku sugnaa xildhibaan markii hore adigu 20 sano dalka ku sugnaa Soomaa haadir dalkaan ku sugnaa meel lama bixin burburkii hore waxa yar oo arkay Itoobiya gaari mooyay dalka waxa ka dhacay dhibaatooyin fara badan sidee naftaada ugu qancisay in dhibaatooyinkaas mar un laga bixi doono waa maadsan tahay waxaan ugu qanciyay waxay ahayd wax kale ma ahan dhibta ugu weyn waxay haysatay waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed waxay isu geysanayeen waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed marka dal iyo dad aan kale oo aan leeyahay baan jirin marka in aan iyaga ku baxsado maatadana aan badbaadiyo intii tabartay ah oo intii naga harta ay taariikh noqon doonto adduunku dhibaatada waa soo madmaray dhaxal bayna noo noqonaysaa wixii dhacay marka saas ayaa nafsiga ugu qanciyay ma la oran karo waxyaabihii aad markii hore baarlamaanka u soo gashay waxay ahayd inaad bal dalkaaga wax u qabato waa mahadsantahay adeer kulli markii aan baarlamaankan soo gelayay waxay ahayd waxaan ka yimid kooxdii la oran jiray ee ARS golihii dhaxan ka mid ahaa markii aanu siyaasadda aan ku soo biireynay oo aan Puntland joogay sideeda waxaan ugu biiray wax kale ma ahayn inaan dalka iyo dadka wax u qabanno dadka Soomaaliyeed oo u badan dad aan wax sheegin oo hadlin oo iska qarsada xumaato haday arkaan ana waxa dabeecad ii ah wixii aan arko in aanan qarin oo aan sheego waxaan aaminsanahay wax dadka Soomaaliyeed badankoodu ayan aaminsanahay oo ah dhaliishu in ay tahay toosin oo in aan la isdhaliilin ay ka fiican tahay in la isdhaliilo waxyaabihii aan u soo galay siyaasadda taas ayaa ka mid ah waa tahay madama aad 20 sano dalka ku sugneed maxaa kuugu murugo badnaa marka intay aad dhahagu ay qabanayeen ama aad maqlaysa wallaahi adeer horta taas lagama sheekayn karo sababta anigu 19 waxaan ka qaxay magaalada tan Muqdisho xaafadda Madiina ayaan ka qaxay waxaan qaxiyay gabar ummul ah oo laba ciyaalo isku nuuga wadata ilaa iyo jubbada hoose baan waxaan ku geeyay qax oo aan gaadid lahayn dhibaatooyin badan ayaa dhacay waxa markaa iscunaya oo isdilaya oo iseryeenayana yaa kale waa Soomaali waa ehelkii kismaayo anoo jooga baa kismaayo waxaa qabsatay USC haddii qabsatay guri aan deganaabaan waxaan ku buufiyey qalintan soo qaatay farta waaweyn waxaan ku qoray USC Gulbar ku qoray si aan ugu baxsado
dabadeed wiil yar oo aan abti u ahay oo reer muqdisho ah oo markaa gabar walaashay ay dhashay baad ay radis waxay ka mid tahay ciidankii magaalada soo galay een anigu markaa malaysiya meeshii inta ay ugu timid la yirmaada buufiyaha oo qolo ma tahay anigu isaaq baanahay baa yaa ka tahay Yunis inta daalad fakade noqon lahayd isaaq dhintay noqon xirta leelaad anigu si socda baa waxa iga dabay yimid wiilkii aan abtiga u ahaa oo wata adeer radis kuwi baa iga badbaadiyo kuwi kitay dabadeedna waxay igeeyeen gurigi meel baad dad aad uu aan dabaaladu waad ogtahay waa wiil iyo abtigiis iyo seedi iyo sadaq bay soo wadaan wiilkii adeer radis baa anigii iyo wixii xaafada yadaana wada ilaaliyay dabadeedna waxaan soo raacay ee nin aan oriyo walaalnahay asagoo raxamara oo markuu waxaan arkay kismaayo arurti soo doonayay iyo duco ugu dir ilmaha waxay ka baqti waayeen ninka daahir xiira asagii baan ugu soo raacay qoladii aan qaraabada ahayna waxaan ku yiri waraadi dadkaas meesha jooga reer musalleeda ya ama tolkiin dhaafiya ama dib soo cus ama waardiyeeya dadkaan xaaladan waa dhamaanaysaa wiilka yar oo aniga ay badbaadiyay een nin waalid ah wiilka ka aqal fiicnaa wiilka yar wuxuu ku fiic ku xisaabtamayay in wax isbedel doonaan laakiin odayga waxa iga muuqatay inuu soo ku fakareen in wax isbedelayaan een marka wixii ugu yaabnaa aniga waxaan ahay nin ku dhashay magaalada la yiraahdo Garowe xaaskaygu waxay ku dhalatay magaalada la yiraahdo Dowrame een baabuur baa waxaan xabadeeyay waxa isxabadeeyay USC qaybaheeda kala duwan habar gidiri abgaal baa isxabadeeyay marka isxabadeeyeen gabadhii intay gaariga ka booday ayadoo umul ah bay tirhuuna gaariga ka soo dib taa soo booday baan waxaan ku yiri gabadhnahay maxaa ka cararaysaa joog oo gabadhabada kaga boo maxaa soo isaa magaca aan meeshaan hayaana anigii malaysiyaad intay soo orday gabadha xabad ku qartay waxa yiraahdeen gabadhaan waa faqash war faqash deena baladii faqashtay gabadhaan faqash maahane gabadha yarta oo mushaa ka daaya xabad xabad ka soo ayadii waan ka celiyay waxa igu yaabka badnaa markii dambeeta anigii bay lahajadaydii baareen waxa u soo baxday inaanan ugu ahay faqashta ay sheegayaan ilaahay qadartiis anigii bay igu soo jeestay waa gabadhii baa waxa ugu dul saaxatay na wada dilay bay trolla Felix loo dilay sax ah marka arintaas waxay ahayd arintii igu yaabka badnayd aan saan hordaan dilkii ka badbaaday marna wiilkii baa iga badbaadiyay markii dambana iyada iga badbaadisay ma garatay Soomaalidu marka inay ehel tahay noqonay marka la shaka Soomaalidu waa ehel wiilku wuxuu ahaa yarka waana tagay abgaal buu ahaa gabadhaani carruurta iga dhisay waa gudubirsay dadku meel ay kala jiraan ma jiraan maxaa kugu farxad badnaa marka waxa igu farxad badnaa waxaan la kulmay Soomaalidu Sembari dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira waxay ahaayeen wax ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye maanta waxaan maraynaa Soomaalidii in ay dareentay wixii ku dhex jiray maanta ay aaminsan tahay in ay tashato oo ay maanta hadda hoggaanka kan hadda Xasan Sheekh lagu doortay oo kaleeto ajandihiisa iyo go'aankiisuba dad Soomaali ah dhexdiisii ayuu ka yimid dalka gudihiisii ayuu ka dhacay waxaa kala farxad yaa maanta waxaan xamar ku haynaa inta aanu fadhiga isugu nimaanno in qof la yiraahdo qof hebel wuxuu haystaa guryo reer hebel guri uusan lahayn buu haystaa la ceebeeyo dabadeedna uu fadhigii ka kaco oo uu halkaas kaftanki uu ka cararo maanta waxay muuqataa Soomaalidu isu huloobaysa hantidii isu celinaysa inay dambaabtay oo iscuntay qirsan inay ka baxayaanna qirsan waxay kala aamineen inay hoday yihiin waa waxaan ku farxo weeye baddoodii iyo beerahoodii markii soo noqdeen ya waxay aamineen in khayraadka dalkooda ay ka hor joogaan reer galbeed oo ay qamadi u keenaan iyadoo beerahoodu saddex bilood ay ku bixi karaan maantana la aamino diyaarna loo yahay dhalinyarta Soomaaliyeed in ay baddana ka shaqaystaan beerahana ka shaqaystaan khayraadka dhulka ku jiraan ay la soo baxaan iskuna kalsoonaadaan haddii ciid u noqonaysaan iyagoo ay ciidan isu noqdaan waa tahay waa arrin aad u fiican dhinaca kale hadaan usoo laabano hadda dowladdan haweenka Soomaaliyeed markii burburka dalku ka dhacay door muhiim ah ay ku lahaayeen ilmaha ayaga soo koriyay ayaga shaqeynayay ayaga lagu soo badbaaday odayaasha baagamada iska ahay hadda siyaasadda Soomaaliyana door fiican bay ka ciyaareen sidee waarataa marka doorka haweenka siyaasadda ku leeyihiin waa maadsan taadir hooyadu waa hogaamiye sideedaba maxaa yeelay qofka waxagayo hogaamiyaha ayadaa u soo barbaarisay haddayn diyaarin hogaamiye maba noqdeen tan kaleeto talada dalka waxay ku leeyihiin dadkii bay ka mid yihiin maanta haddii la fiiriyo Soomaalida aan waa haama oran karaaba 175 ayagaa u badan marka maanta waxbay baranayaan oo jaamacadihii iyo iskuulaadkii kaleeto hoose markaa tagtid wiilashii gabdhihii baa ka badan marka aad aragtid
جريركا محبرشة أو لقادنا يو وح جرير يلا في عنا ما أنت أذية جلية يبيد يو قبله لا أبداً وايو أيوة فريق ديرك ماشى رجع وكم مشغول سنة هاي لما جرد أنا بنوري كم مشغول سنة ويلشوا قبله كم مشغول سنة بوجي يجري أيه كم مشغول سنة تاسنا واحد كان تاني رجع خاف عن هذان أقانتي ده معناه ده أقانتي خاف عين فجامين ترى خاف عن عنايا مثل هذا مركز سياسة هذا أي طلابين لا رئيس الوزراء كحجين كالين مغطي سومالي كقادن كران وان غبا مستقبل كالين مغطى ويكقادن كران وحي الدرامين وأي اسمه جادين إن يدل كان أنت بتبادي يجسوا بتباديين أي أجازين آمنين دابا دارنا هذا وحي بكوفة كريان وهرجي وحوض قرن و أكرس قينا يابا وحي أبتهم بتوجو يباب يقدم كإني كراعي سو كفن ما بأجيه أنو خيرات كذلك عادت كودلي هي أنو أنا بتبادينه مركا وانقبا إن أي كالين فرفرعون كقادن كران وحنا بدل كران وانا من سنة هاي هجانك انتي اللي دونا هي دلخي غبان كرام لنا عبار لمانك مركي اللي سوحوا لي هوينكو بغالكي صدنا الله بلان قادر لما نسين ما يسول ذا هلك والغو حقرة شرق وحا الله قرطة ان الغو دقم احدي كميلقاركا ها او دولدي كميلقاركا اي تشقين يسي وحا كقرنا بارلمانك هاد جرا وحا بدليه بارلمان لصو دورتي كما قرنين بارلمان سلاكشن لغو كياني اما لصو خولي با بدليه marka hadii uu sodon cidii bedelay tiri cidii tiri 900 waa inay ku yeesaan waxay ahaayeen kuwi sharci diidka ah maantana hadda iyagii baa boosti ka baxe hase ahaatee waxay ku qancin doonaan markii aanu ogaano sharciga inuu dan inuu yahay oo dhamaan lagu wada saqeyo ayay dumar kan helayaan qaybtooda markaan xisbiya noqonana dhamaan hadda in xisbi gaar ah furan waxa suurtagal ah inaanu iyaga xitaa dooranno ilaa anaga raga ahaan waa fashilannay aad iyo aad iyo waa tahay dhinaca dhalinyarada dhalinyaradu waxbay dumiyeen hadda laakiin waxa muuqata dhalinyarada inay abaabul ku jiraan inay waxbarasho ku jiraan inay urur siyaasa urur dhisanayaan dhalinyarada bal doorkooda ka warayaga agar waa mahadsan tahay horta dhalinyaradu wax ma dumin dhalinyarada waa la adeegsaday qoriga waa loo dhiibay nin sheeganaya hoggaamiye ama siyaasi oo markii uu kursiga raadinayay aan beeshiisi soo marin oo isagu iskii wax u doontay ayaa markii uu wax waayay intuu beeshii ku soo noqday wuxuu yiri beel heebla wax looma ogala sidaas buu dhalinyaradii ku dagaal geliyay dhalinyaradu saasay xabada ku qaadatay oo duulaanka ay kaga qayb qaadatay hadii markaa wax la dumiyay siyaasiyiinta ayaa wax dumiyay oo dhalinyarta adeegsaday laakiin dhalinyarta maanta jirta hadii aan ka warqabno gobolada waxa wax baranaya waa iyagii waxa uu rada samaysanaya waa iyagii waxa maanta wax laga maanta maal dhawada waxaan aragnay wiil 20 jir oo yiri haddii waxaan ogaaday guriga anigu aan deganaa inta ku leekaaday aabahay uu san lahayn oo waha gur la haysto oo haddii reerkii ka baxay wiil awla waalidka noo sheegay marka waxa dhibta sameeyay waxay ahaayeen dadka waaweyn siyaasiyiintu hab ugu dhaqaayeen waa laga baxay waalidkii wuxuu yahay laga baxay guri waxa kale oo jirta waanu ognahay oday baa dhintay odaygii markuu dhintay caruurtii oo dhalay baa gurigii waxay u celiyeen reerkii lahaa waxay ka dalbeen reerkii guriga lahaa cafi aabahood in la cafiyo bay ka dalbeen waa la cafiyey reerkii lahaa way cafiyeen marka taas waxaad cadaynaysaa dhalinyartii markii hore la qalday oo maanta wax baranaysa dalkan inay badbaadinayso dalkuna uu badbaadi doono waa dhow yahay cidii ilaahay uu cumrigiisa ku sugo soomaaliya oo adduunka dalalka ugu cadcad hadday noqotay barwaaqasoor noqoto iyo haddii ay noqoto xagga quwida kaleba yaa soomaaliya oo laleeyahay oo wax laga weydiinaya adduunka ayuu arki doonaa qofka noolaada insha allah waa ta warrajo aad u fiican waxaad ka warantaa dhinaca kale doorka odayaal dhaqameedyadu ay ku lahaayeen soomaaliya 20-kii sano adar waa mahadsan tahay horta hogaamiye dhaqameedyadu sida aan markii horeba aan ku sheegay hooyooyinka dadkii wax badbaadiyey oo dalkan inta badbaaday hooyooyinku sii ahaayeen baa hogaamiye dhaqameedyaduna ay ka mid ahaayeen baarlamaankani waxaa la sheegaa inuu ka tayo iyo tiro yar yahay kuwii hore baarlamaankii horeeto oo dadku ay dhaliilayeen horta wuxuu ku soo shaqeeyey hal adeeg badan nabad la'aan iyo dhaqaale la'aan buu ku soo shaqeeyey shil may qaadan taariikhdana baana qoraysa
waxa barnaamijkan ku soo diyaariyay Amin Media Limited. Waatay hadaan u soo gudbo marka Soomaaliya waqtigan dib u soo noo baahanta adoo maasanta qodobka kaliya ay u baahan tahay waa dib heshiisiin ka dhacda gobol gobol maamuladii kor laga soo bilaabayay waa lagu fashilmay maamulku markii in hoos shaqada ka soo bilaabato waa muhiim marka maadaama dadku ay islaayeen oo ay isdhaceen waxa loo baahan yahay in fakti مثلا قبل كان بنادر وكالاتو هانتي بادن با امد الصوماليات اي كو كالا هايستا وحي ابا هانتا هاينا يسوعليان داراد اي هوية كليه ما كالا هايستان امد وردن با كالا هايستا مركا وحا لغبا انتا اللي يسوعليو ان اللي يسعفيو حدان اللي يسعفيه ان اي ان وحي بابا اي لكالا مكبوضو مركا والوبا هان يهدبه الشيسين وقضب كاكليه او وحكو اولكا او اي وحو الباقود اغيان وأدب هشيسينت. سدات عشها إن الله بالله بدب هشيسينت أمرك. وما صنط هاي أنا جوا حنقبا دب هشيسينت إن لقى بلعبه جوري جوري. إن أي كسوة بلعبه تطوله إن أي دجمه إن أي قبل تناضه قب ما أمر الله قب الله ده إيه دجمه يين كان الله ساق على دسه مركز سدات دب هشيسينت قب الله ده دجمه يين كسوة كله عضه ده وديرنا الدولة ده صنط راله ليسوي ما ده قاب كاسنا دب هشيسينت وضعه. ما islaada marka odayaasha dhaqanku inay ta isku yimaadaan gobolada oo dhan loo diro cagta la soo mariyo oo hoos laga soo bilaabo oo ay hadda ka dib in lagu mashquulo ma la oran kara dawlad baa dhisan in laga tanisulo dowsinto dawladdu ay arrimaha qabato mise dhaqanku inay qabtaan baad qabtaa dawladdu waa ogtahay dalki wali waa kala xiran yahay haddii gobol la aadiyo diyaarada la qaadanay baawur dhulka lama mari karo marka maadaama uu dalki kala xiran yahay dadka dib heshiisiinta waxaan looga maarmi karaynin dadka hoggaamiyasha ama dhaqanka ama nabadoonnada kaleeto ama samadoonnada bulshada qaybaheeda kala duwan xataa haweenka oo kaleeto sababtoo ah xataa meeshii la isu geli waayo dadku goboladaas hadda butuhan waxa kala jirta in haweenka la diraya iyagoo boorar wata iyagoo magarafoon wata iyagoo is-ooyinaya ayay gelayaan xabadii dabac sidii ku istaagaysa marka kadib wada hadalku furmaya marka een dawladdu dib heshiisiinta in ay ka shaqeyso organize kareyso dadka isu keento arbitration ka ahaato dadka dhexdiisa sababtoo ah isu imaan karin ba xataa jira oo u baahan dadka in loo kala garqaado hadalka loo qaybiyo dawladdu inay hagto waan qabaa laakiin dib heshiisiinta hoos inay ka soo bilaabato heer tuulo ilaa heer degmo banaaninsana waa taa aan ka gudubno marka hadda Soomaaliya way dhaqaaqday sidoo hore waxba iska bedelay rajo fiican ama muuqata sidee horumarkaas loo sii dhaqaajin karaa waa maasanta Soomaaliya meesha ay taal waxaa dhigay shuruucda dalka oo aan lagu dhaqmayn hadii sharciyada dalka ee la qortay lagu dhaqmayo horumarku waa sii soconaya marka waxa loo baahan yahay islaam baynu nahay ballanku waxa weeye wax adag weeye diinta islaamkuna waa ay sheegtay ballanku marka waxaynu qoranay weeye waxaynu u qoranaynay in aynu ku dhaqanno marka wixii aynu qoranay aynu ku dhaqanno oo isaga raacno sababtu waxaanu qoranayna jadwalka waxaa qofku samaystaa binaadanka subaxdii markuu soo tegayo inuu istab qodobada u raaco oo saacadda wixii kaga aadan u qabsado haddii aynu shuruucda aynu leenahay ku dhaqanno dalka horumar waa gaaraya shuruucda hal in la ilaaliyo ayaa muhiim ah waa tahay annagoo kala qaadayna marka dalka hadda maxaa ka qabsoomay maxaa la qaban waayey maxaa se jeclaan lahayd in la qabto waxaan ku hormarayaa hadda maxaa dalka Soomaaliya u qabsoomay waxaa u qabsoomay dadkii Soomaaliyeed badankiisii boqolkiiba sideetan qabslaab marka biseelkaasan waxa la heli kara ahay way bislaadeen waad ogtahay maanta waxaa ka jira dalka tartan baa ka jira tartan goboleed baa ka jira caasimada Soomaaliya waa la isku saaraan jiray jaamacadaha loo soo aadi jiray maanta jaamacadihii boorama jaamacad leh hiiraan baa jaamacad leh hargeysa leh garowaa leh boosaasaale kismaayo dalkii baydhabo dalkii oo dhan marka in sida tacliinta loogu tartamayo oo kaleeto baa waxaa la rabaa in ayadana horumar ganacsi oo kaleeto iyo warshadaynta beeraha khayraadka badda waxaasoo dhan in loogu tartamo waxa dadkii hoggaamiyaal baan jirin u jeexa waxaa la rabaa shacab weynaha baddan inta loo yeelo dad wax qorsheeya in la yiraahdo intaas oo kale 3300 oo xayawaan u leenahay 3300 imisa qof baa maalintii ka kalluumaysan karta Soomaaliya haa imisa waxaa la rabaa in la helo dadka maalintii
ككلوميسان كارين لهلا دواديرنا وحال رابا دولة دينا كجايسو وحال رابا دول بيريات كالصوماليا اي لهذا اي سيدو كاليطو ان ايادانا دادكا لغوترا كوبا امي ساقفبا مالنتي مثلا ان دول بيريات كالدرير كارتا داد انتا لقبا ادرير كارتا وحصوصاك انتان غنيا مركا وحبالان بو نغنيا وقام ياشي ان اي دادكا اوبان سيدي دادا كان لو تيرا كوبي لها دبديرنا معناتها الى 10 مليون ان بدنا وشقتي كرهه 10 مليون مركه وشقتك بدا 10 مليون انا 10 مليون اي بيرها وشقتك ما هاري انت هرت واحد نقول يا عرورتي اي هويوينك غرغي بي سي جوغيا دلكني انا وباهم واحد نو شقيبا وما باهني بينانو انا شقتك هل لك سومالدو دن بابا هدي هدا تركوبك او دنباي و هو اها 12 13 كله ان كسو هدا ان عيدنا تركوبن marka dalkuna waa lagu filan yahay in nabad iyo lagowada shaqeeyo waata waxaan rabaa inaan u gudbo maxaa la qaban waayo islaahad waa la qaban karin muddada hadda burburka lagu jiray ama hadartaano dawladda jirtaba adar wax badan baa la qaban waayo hadda midna hadaan inta aan ku soo biiray baarlamaankan oo kale oo aan qolada ee arsaan waxaanu dib u heshiisiinta ahay wax badan baanu beer dareenay hadaan nahay sheekh shariif iyo gruupka yagii arsaan waxaanu beer dareenay waxa jirtay dhalinyaro loo oran jiray muqaawimo مقاومة والدفاع دفاع عبد الله يوسف يعلمذي قوتي بيكسر هرتشيدين بلن يرتي اسبوانيد او دفاع ولا عايد مركا انا عنا قد دلك النميد واكلا صعنا وحان اوكلا صعنا قبيل وحان اوكلا صعنا وحان اوكلا صعنا اهل الشيخ وحان اوكلا صعنا دمر تشيديد وحيابا نوعاس بقى عيونا صعنا صعنا هدي ايان تاس انا انكلا صعنا او مقاومة دا انو توتالي اياغ يعيدك اسو يارنو waanu u qabanno barnaamijyo oo inay islaam yihiin aan ka wada dhaadicino ila dadba qaar baa laga dhaadicay calaawustu islaam maahan ya inay islaam wada yihiin wada tukadaan maradatan ay nacayaan oo tuutaha ay diidayeen inay tahay maro ya aanu ka dhaadicino dalku meeshaan uu maanta joogo meel ka sareysa ayuu joogi lahaa sababna hadii shakhsiyaad gaar ah ay fikirkiisa wateen oo ajnabi ah dalka way ka bixi lahaayeen waa hore laba sanad ugu horeysa ayay ka bixi lahaayeen laakiin anaga ayaa beer dareenay oo dadkii kala qaarnay oo dagaalka muqdisho ku baabaday sabab u ahayn baan leeyahay waata oo maxaa idin diiday waxaa la yiraahdaa oday talama dhaaftee hadda garaad iyo aqal kale idin soo kordhaya ma jiree waqtiga aad joogteen maxaad aragtida fikirka hadda aad haysaan ugu dhaqmi weyseen adar waa maatan tahay nin aniga yiri dad iska reeb aniga ra'iisul wasaarihii baan u tagay xilliga joogay cumar cabdirashiid ahaa waxaan u tagay madaxweynaha sheekh shariif ahaa waxaan u tagay allahu naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha oo baladweyne ku dhiban jiray baan u tagay waxaan hubkaan dambe u qaybinaysaana joojiya dhalinyaradan ayaa la kala soo dhalinyarada hawl la wada xaray waa laga diiday waa jirtay inaan isku daynay waxaa jirtay dhalinyaro aan meel madaxtooyada agteeda ku soo ururnay oo la keenay oo xataa xildhibaankii arrintaa ka shaqeeyey lagu yiraahdo majaan baa taa maxaa kaa quseeya marka dad waa nagu jireen fikirka qabay rabeen inay fuliyaan laakiin dadkii fulinta naga xigay ayaa fulin waayey waa tahay maxaa jeclaan leed hadda soomaaliya dowlad rasmiyaha u dhisan baarlamaankii baa dhisan dastuurkii baa la dhamaystiray wax shaqo badan baa hortaala soomaaliya maxaa jeclaan leed in la qabto si dalka iyo dadkuba horumar u gaaraan waa maadsanta dalku wuxuu u baahan yahay horta dowlad xoogihi dowlad maaha waxaa la rabaa ummadda soomaaliyeed in la wacyigeliyo oo wacyigelintu ay badato waxaa la rabaa dhibaatadii dalkan ka dhacday in manaahijta waxbarashada lagu daro soomaalidu waa oral society intaynu oral society iska dayno in aynu noqono dad wax akhriya waxaa loo baahan yahay meelaha aynu joogno hadda adduunka kale marka baabuur aad raacdid oo dadka soomaalidana waa bulaamayaan qofka kale baabuurka intuu saaran yahay wuxuu akhriyaa buug buu akhriyayaa ama cilmi ha noqdo ama history kalata ha noqdo ama kitaab qur-aan ha noqdo waxba akhrisana laakiin inagu waa bulaanna waxaa la rabaa inaynu bulaanka iska dayno waxa akhrinno wixii ina soo marayna ay inoo noqdaan referensi aynu ku xisaabtanno ayaa loo baahan yahay waxaa la rabaa in manaahijta waxbarashada lagu qoro wixii dhacay waxaa loo baahan yahay in horumar degdeg ah la sameeyo waa la samayn karaa waxaa loo baahan yahay ciidanka waa la qorayaa xariga ciidanka hadda ma jiraan hadda ciidanku qorigaysitaa qorigii dadkii ku dhex maraya waa xaaraan fashilka dowladda ka mid tahay waxaa la rabaa in xeryihii la dhiso waxaa la rabaa ciidankii in lagu xoreeyo waxaa la rabaa ciidanka in shuruucdi la baro waxaa la rabaa sharcigiisi inuu sito waxaa la rabaa xabadu qiimaha laga soo bixiyey inuu ogaado laakiin aan kula kaftamay waqtigaad xildhibaanka heedanba soo ciidamada qoryaha lama dhex marayn magaalada
مركز نخلد واجرة حدا نخلد واجرة لا وضع ويلة مريين إن لا سحال رأى مخلطك وحال رأى واحد عايين يدرس النقضان وعن إلا اللو قتقين وحال رأى إن التصالة عين النقضان مركز وحال رأى عيدا كإن لحريو وحكا والله رأى شرعي شرعي سلو قد نقمي لها هي هذه قرصورك وكلاي وحال رأى هي هذه قرصورك هذا أنه أصور نقضنه قرصور ياسا دو اسمي عابي وحمشارو عيقاتان مجرو waxaa loo baahan yahay garsoorka ninka garsooraha ah in dhaqaale ku filan la siiyo si uu san laalu u qaadan oo u cadaalad falo qaybaha ka shaqeynaya garsoorka oo dhan waxay u baahan yihiin si gaar ah in loo ilaaliyo xataa amnigooda ma gaar marka in la dhiso dhisme u baahan yihiin ma dhisna waxaa loo baahan yahay dad kuf oo xataa in loo dhiibo dad waxa jira qeyr mas'uul ah oo wasaaradda garsoorka kala to ka tirsan oo leeyahay suuqada ku aragtida adan wax harbi tartay u dhigtay ma loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed hadba dawlad baa u dhalatay dawladdaasina waa ka dhacdaa dawladdu in shacab kalsooni ku abuurto hadii aan kalsooni shacabka ku abuurin yey u shaqeynay waxay wax ku tahay waa shacabka waxa loo baahan yahay shacabku wuxuu ku aamini karo in ay la timaado waxa loo baahan yahay sharci ku dhaqankiisa in iyada la gadeeydo hadii madaxweynuhu ilaaliyo shuruucda dalka oo isagu uu ku dhaqmo oo waajibaadkiisa milicsado qodobka u qeexaya oo ilaaliyo madaxda inta kale la ku dhaqmaysa hadii dadka xukuumadda aan wasiirada raisul wasaaraha madaxweynaha garsoorayaasha xilibanadu hadii ay sharciga ayagu ilaaliyaan oo ku dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed cid ka hoggaansami og ma jirto ayaguna waa ku dhaqmayaan waana ilaalinayaan waa tahay aad iyo aad baad umaasan tahay daahir cirro oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo marti loogu ahaa barnaamijkayga Soomaalida maanta aad baan uga mahadcelinaynaa xildhibaanka waqtigii shaqaaliga ah dib intaan u kulmi doono barnaamij caynkan oo kale taana waa aniga dul yaraho idin leh nabadiino Kashi kovanimo, wa adik shosukan. Amin.